wacan oo wanaagsan idilkiinba ku soo dhowaada janalka Haile Media. Waxaan maanta idinka sheekeynayaa duco aad u qiimo badan oo haddii aad akhrisatid wax kasta oo hami ah, mushkilad, caqabad, baahi gaar ah, noocay noqotaba kaa shaafinaysa. Ducadani waxa ay wax ka qabataa haddii alla taladii ay kula soo gudboonaato baahi, ha noqoto baahidaasi mid shaqo la'aaneed, mid walwal iska ka haysta noocay noqotaba, mid haddii aad rabtay inaad guursatid guurkii uu kuu suurageli la'yahay, ha noqoto dhan dhaqaale, ha noqoto qofkii kuu qalmi lahaa inaad weyday, ha noqoto in ilmaha aad dhashay ilmahaasi ay caaq ama caasiyiin ay yihiin, ha noqoto ilmaha in ay ka dilmaan, tusaale ahaan haweenayda. Haddii aad ducadan aad akhrisatid kuna celcelisid adigoo niyadaadu ay wanaagsan tahay, doonayana in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada ku haysa in uu kaa faydo, haddii aad doonaysid, ducadan ayaad ku celcelinaysaa, aad ayaad ugu celcelinaysaa. Waxaa hubaala biidnillaahi kariim in aad heli doonto wax alla waxaad doonaysid. Ducadani aad ayay muhiim u ah u tahay, inkastoo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam midba midka kale uu ka sii qurux iyo qiimo badan yahay, ducadani ha u dayma la'aanin, ku celceli, waad ku guulaysan doontaay insha allahu tacaala. Haana naga ilaawin haddii aad nagu cusub tahay ood hore noola soconin, in aad sabskrayb saaratid, gambaleelkana aad furatid si aan kuula socoto ama aan kuula socosiino ama aad noola socotid waxyaabaha dambe aan soo dhigi doono ee kheyrkii wanaag ah. Ducadii oo bilaabata waatana, ducada mawduuceeda wuxuu yahay ducaaul qadaa alxaaja, xaaje baahida ku haysa ducadii faydi lahayd. Laa ilaaha ila allah alxaliim alkariim, magaca ilaah weya, laa ilaaha ila allah alxaliim alkariim, allah dulqaadka leh ee kariimkaayo, subxaan allah adaa ilaahay baa ceeb ka nasahan, rabbi alcarshi alcadiim, allah carshiga weyn iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allaha mahad iska leh ayaa mahad iska leh, allah rabbi alcaalamiinka ayaa mahad iska leh. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa mawjibaat raxmatika, raxmadaada waxyaabaha waajibinaya ayaan ku weydiisanayaa, wa cazaa'imu makfiratika iyo go'aamadaada ugu dambeeya ee dembidhaafka ah ayaan ku weydiisanayaa, waalcismatu inaad iga badbaadisid oo iga ilaalisid min kulli dambin dambi kasta, waalqaniimatu inaan ka qaniimaysto min kulli birin wanaag kasta iyo samafal kasta iyo horumar kasta, wasalaamatu inaan ka badbaado min kulli ithmin dembi kasta, laa tadac lii damban ilaa qafarta, rabbiyow dembi ha iga tegin ilaa qafarta, ilaah waad iga dhaafaysaa, walaa haman murug ma jirto ilaa farajta, ilaah waad iga faydaysaa, ilaah iga fayd, ilaa ilaah lama amre waa la baryaa, walaa xaajatan baahi gaar ama jirto hiya laka oo aniga ilaa qadaytaha, walaa xaajatan hiya laka radaytaha, baahi aad raalli ka tahay ilaa qadaytaha, ilaahow ii gud, yaa arxamu raaximiin, inta naxariista midka ugu naxariis badanow ilaahayow iga gud ducadan. Laa ilaaha ila allah alxaliim alkariim, subxaana allahi rabbi alcarshi alkariim, subxaana allahi rabbi alcarshi alcadiim,
الحمد لله رب العالمين، أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضيتها إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. دعاء سيهدئة كعل عليسيد إن شاء الله تعالى وحك سوء هموم أما مرق أما مشكلة أما عقبات أما أركطالة أما عبسي أما عبسي ذا كل الدوان مرق أرقف عبسي إسكا سارنت نوعين نقطبا إلا هتي دعضو ودعا ذن أدكو العلسيد إن شاء الله تعالى إلهي وكا عافنا يا أو كافيدا يا أو كودا مدافا يا محايا يري وحكستا أو إلهي حرف كستا أو إلهي اللي قبريو أو دلقات كيساء وادكيه لساماشا ولال وادمها سنتهي.